subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Welcome to my channel. walaa qofana qaanama xitaa ma kamid ah dad aragteen channelka dadka oo macnaheedu maxaa lahayd videos ka comments ka soo sameeyay laakiin process kuma daamaan sameeyay oo aan dhahna qofku saas wax ku helaya waa inaan wadadi raacna waxaan ogaahay asxaab badan oo channelka macnaheedu maxaa lahayd iga caawin jiray oo ii share gareen jiray oo macnaheedu xala marba igu baabin jiray inaysan ku guuleysan laakiin haddana ayagu lacag uma sameeyeen walaaltinimo ay u sameeyeen marka qofkan ku guuleystay macluumaan inaan calaashan qofkaas ay too yahay calaashan qofkii channelka ugu fiicnaamaa dadkii ugu waabiyay dhalinyaradii walaaladii runtii aan aad abaal ugu hayaa jiro oo channelka dadkii ugu koobaad ugu horeeyay channelkii soo subscribe gareeyay 10 qof hore channelkii soo subscribe gareeyay waan xasuustaa haddana process ayaan sameysanay soo ma process ka waynaan ka bixin wixii baqti aan nasiib ayaan ka dhignay markii intaan dhihi lahaa adigu intaas ayaad calaashan adaa igu soo hormaray marka process kiina raacna waa markay iga raali ahaado walaaleygii waan u hayna caawiseen in aad channelka waxa uu yahay baad ka dhigtaan insha Allah hadii ilaahaydmo markii aan korno oo intaan ka sii badanno aan sii weynaano insha Allah hadii ilaahay si gooni ah ayaan abaalmarintiina insha Allah hadii ilaahaydmo u maamusi doona bismillaahir rahmaan rahiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh walaaleygii qaaliga ku xiray youtube channelka facebook page iyo qof walba video aan gaaro dhamaantiin kulligiin idilkiin walaalihii qaaliga aan jeclahay waxaan idinku soo dhoweynayaa samraaga hadda youtube channel hadda facebook page intaba asxaabii la soo dhoweeyay asxaabta nagu cusub ee ku cusub youtube channel kana facebook page kana muqaaladeena barnaamijyadeena waxa hore ku cusub yihiin walaashayda ama walaalkayga soomaaliyeed hadii ay tahay markii kugu horeysay aad arkayso videos kana muqaaladeena barnaamijyadeena ama channel kana markii ugu horeeyay soo booqato haday tahay please hal maamina channel ka subscribe gareeyo sidoo kale bell ka furato xitaa hadan videos ka aadan ka helin so far videos kan soo dhignay kuwaadan ka helin xitaa hadii yihiin sabab waxaan subscribe gareynayaa tiraalgiya baadana keen videoska yes waxa laga yaabaa channelkeena markaan bilaawnay ilaa hadda waxyaabo badan ayaan ka bedelaynay barnaamijyada ayaan wax ka bedelaynay waxa laga yaabaa on the way in aan soo dhigno videos wax tar ku leh saameyn ku leh faa'iido ku leh insha Allah hadii laad markaa noo subscribe garee waxba kama dhibeyso inda ku charge gareynayso waa free ma lihi jiray asxaabii sidaa salmid waxaan ka codsanaa video si share gareysaan la gareysaan comment ino reebtaan haddana inoo haysan wax talaama tusaale ama xitaa su'aal aad noo qabtaan insha Allah diilaan ma xusuuday doona inaan ka jawaab su'aaliin nabi ilaahay kariim taladu adiga ayaa ku nool ma ogiye ayadu kuguma noola ay tiraa soomaalidu please hadii wax tala ay heeso wax qaladaad oo sameeynaa haddaad aragto ii soo sheeg waayo social media waa wax ballaaran oo macnaha maxaa lahay hadii video aad geliso qaldan wax qaldan dad badan fiirsadaan aad ku dambaabayso insha Allah hadii ilaahdmo asxaabteeda qaaliga ah waxaad idiga sugeyseen video ayaa idiga sugeyseen kaasoo ahaa inaan sheegno qofkii ku guuleystay $50 aan ballan qaadno asxaabteen u ballan qaadnay sidii aan hore u sheegnaba waxaan iri anuu channelkayga lacag badan kama sameeyo runtii views aad u fara badanna iyo traffic badanna channelkeenu ma laha laakiin since aan bilaawnay waxaan ka sameynay ayaan dhahay $100 boqolkii dollar ayaan waxaan go'aansaday konton inaan ugu heesto konton adinka in la wadaago aan isoo dhex dhigo asxaabta $100 waxba maaha laakiin for fun insha Allah hadii laadmo kulli qof kii ku guuleystana dadka qaar wax weyn ayay u tahay $100 wax weyn ayay tahay $10 $10 $20 dadka qaar maanta hadii soomaali waxaa laga yaabaa inuu joogo ama uu jiro qof maanta aan buuxu cuna haysan marka hadii $100 aad siido ama $10 aad siido ama $5 aad siido wax weyn waay ma fahanti marka insha Allah hadii laadmo $10 ayaa asxaabta waxa soo codsatay inay ka qayb qaadato baqti aan nasiibka waxaan sheegnay nambarada la qabsanayo inay yihiin number 1 ilaa 5,000 number 1 waad qabsi kartay 2,3,4,5 ilaa 5,000 ayaad qabsi kartay soo ma waad xusuusatan video hore insha Allah hadii laan madadna arkinna hoos ayaan soo dhigayaa laakiin hadda wax micnaha u sameynayaa moogi laakiin waxaan dhahnay number 1 ilaa 5,000 ayaad qabsi kartaa asxaab waxa ka soo qayb gashay tartanka waxa ka soo qayb gashay ama baqti nasiibka waxa ka soo qayb gashay 34 qof ayaa ka soo qayb gashay oo number soo qabsatay qaarkood inta badan dadka dadku ay fahmi karaan dadka qaar number qaldan oo hore loo qabtay tusaale kale one oo hore loo qabsaday oo kale ayaa qof soo qabsanaya marka samaxan dhahay numberkaas hore loo qabsaday number kale qabso dadka aniga caawinaya buuli marka 17 oo kale waa la soo qabsaday marka saxayri waa la qabsaday qabsan mid kale sidoo kale waxaa jira 13 oo laba mar 3 mar la qabsaday oo waxaa jira soo qabsada marka insha Allah hadii la idmo lambaradii la qabsaday
dadki lambarada soo qabsaday inta ayaan intaan bac intaan soo xirxiray ayaan inta kusoo shubay waa kuwa sooma waa lambaradii inaad arkiweysiin ayaa laga yaabaa hoosaan dhigo waxaa laga yaabaa inaad arkiweysiin bahashaana idinka gaabinaya sug aan dhaho suumka ayaan nambarkan rabaa inaan intuso insha allah haddii raadmo kamerada sidaas u samaysay ma fahantay marka waxaa waa inaan intusaan rabaa nambarka hadda nambarkaasoo kale waa kasa soo maaritiin 113 oo kale qofaa qabsaday ayagoo saasa oo fara badan ayay intii igu jiraan waa difaantay sooma ayagii oo dhan marka insha allah haddii laadmo nambarada horta kow markii qofku uu nambar soo codsado bahasha waxaan ka dhigay balaaran ka dhigay raalli ahaada waan intusaana insha allah haddii laadmo okay nambarada horta dadkii soo codsada waa kuwaas waadatan soo maaha qof kasta oo soo codsada tusaaloo kale qofka ugu horreeya hadda arag cabdulaahi maxamed cawil 350 uu qabsaday soo maaha okay marka dadka nambarada qabsaday saas ayaan u qurayay dadka qaar waxaa jira hal qofaa jiro oo la yihaahdo magaciisa aan fiiriyo waxaa la yihaahdaa cabdicaziiz aadan daahira la yihaha number 3 ayuu qabsaday laakiin number 3 waa laga hor qabsaday waxaa ka hor qabsaday khaalid baashi axmeda ka hor qabsaday marka waan u sheegay waxaan ku yidhi inuu nambarkaas horaa loo qabsade nambar kale qabso ayaan ku yidhi marka insha allah haddii laadmo inta ayaa noogu haya liiska inta ayaa noogu haya iyo nambaradii la kala qabsaday ninkaasayto aan ku yidhi marka nambarkaas waa la qabsaday nambar kale qabsa soo ma uusan qabsan nambar kale dadka anaa saxay sidaan horey inkuu sheegay tusaaloo kale waxaad fiirisaa liiskan number 10-ka fiiri sidaan ugu qoray oo kale tusaale number 10 cabaas ibraahim cali markii hore wuxuu qabsaday 63 waxaan ku dhahay 63 horaa loo qabsaday kadib 40 ayuu soo qabsaday marka saas ayaan dadku caawinayay saasoo kale ayaan u sameeyey ninkan la yihahdo cabdicaziiz aadan laakiin iguma soo jawaabin hal mar unbuu soo hadlay marka insha allah haddii laadmo nasiibkiisa ayaan u saamixin number hore loo qabsaday ayuu qabsaday marka insha allah haddii laadmo qofkii number horey loo qabsaday qabsaday aan u sheego iri lambarka la qabso aan nambarkii kale soo qabsan horaan uga soconayna insha allah haddii laadmo waayo waxa waaye wixii waa hore ayaa u soconayna insha allah haddii laadmo waayo waqti ayay qaadatay usbuuc dhan ayaan sugaya dadka qaar okay okay sidaad arkaysaan nambaradu marka waa kuwaana aan balaarka dhigay sug waayo nambarada haddii lagu dhaweey malaarkaa okay hadda nambarkan oo kale maxaa waaye sidaad arkaysaan kan oo kale waxaa waaye 1001 meeshaas ayaan ku ridayaa marka aan hoos idin soo dhigo weelkaas guduudka ayaan ku ridayaa oon waxba ku jirin soo ma jeedaan wax ku jira malaha waa aragtaan soo ma okay nambarada ayaan idin tusaaya marka 1001 nambarkaas ayuu ahaa qofkii qabsaday meesha ayuu ku yaallaa waana istaqaanaa haddii aad duu qabsatay waxaa ku xiga 206 ayaa ku xiga waa ku ridayaa calshansaan idin tusoo wixii transparenta idiin noqdaan oo qofaa laba lambar macnaha maxaa lahay lambar ayuu qof uu lambar shan lambar siiyo kale haddaan siiyo tusaaloo kale xaq darro waa soo maa marka saasoo kale inay sadhicinayaan rabaa 68 hoostan ka xariiqay mujidaa waayo haddad waxaa lagu qaldi karaa 89 haddii saan loo akriyo waayo waxaan hoosta waxa xariiqay inay 68 tahay inaan tusaan rabaa okay lambarada qaar ayaa isku ika kar kan oo kale waxba uma ekaa karaan 102 aan dhehe kana waa 13 nambaradii waxaan rabaa inaan intuso oo saxsaxa 13 inaa ila tirinaysiin ayaan u malaynayaa iyo nambarka ugu dambeeya meeshaasna waxba kuma jiraan waa aragtaan iyo nambarka ugu dambeeyo ah 300 insha allah haddii laadmo okay marka nambarada markaa inta ku haysano waxaan samayn doonaa insha allah haddii laadmo waa duuduubayaa si aan calshaan nambaradu aysan u noqon saasaa u duuduubayaa saan ka dhigayaa ma fahanteen kadibna hadhowta waa intusaaya calshaan proceesku waad ila arki doontaan waa transparent insha allah haddii laadmo
asxaabi markii si aad arkayseen nambarada ayaan idin tusay, haddana waraaqihii nambarada ku qornaayeen ayaan xirxiray, oo kuwaasaa si aad arkaysaan dhammaantood nambaradii oo xirxiran, waraaqihii oo xirxiran waa kuwaasaa. ilaahi subxana wa tacala qofku calaf u galo ayaa calashaan helaayo. marka waa kuwaasaa, saasaan u luxaya insha allah haddii la idmo. indhaha isku qabanayaa, saana u luxaya insha allah haddii la idmo. okay, waan dhigayaa insha allah haddii la idmo hal nambar ayaan kala soo baxayaa. marka halkan nambar haddaa adiga noqoto waa nasiibkaaga, hadduu qof kale walaalkaa noqdana waa nasiibkaaga. anigu qof aan kala aqaano ama macnaha maxaa laaya qof gooniya oo aan haystaa ma jiro. saaad ogsoon tihiinna waa kuwaana magaca markaan la soo baxo waan fiirinayaa, waan ila wadaagaysaan insha allah hadii. saaad ogsoon tihiin hadda qof kasta nambarka uu heestana wuu yaqaanaa. hadda wax muran ka jira maraya. tusaaloo kale cabdiraxmaan ninka la yihaahdo aan dhaho cabdulaahi caseer maxamed wuxuu ogyahay inuu heesto nambarka 206 inuu heesto, soo maaha. sidoo kale ninka le jamiila ismaaciil axmed waxay ogtahay inay heysato 50 inay heysato. qof walba nambarkiisa waa yaqaanaa. anigu nambaradii waan duuduubay kadibna inta ayaan geliyey qofkii nasiibkiisa u noqoto ayaa $50 ku guuleysana insha allah haddii la idmo. bismillaahi calaa barakatillaah, nambaradii waa kuwaasaa oo kuwaasaad arkaysaan insha allah haddii la idmo. saasaan gacanta u gelinayaa, saas hadda aan wareejiyo haddana kadibna bismillaah waxba gacantayda kuma jiraan waad aragtaan. saasaan u gelinayaa insha allah haddii la idmo. waa ii qabsoomi laayahay marka qofkaasaa ii soo qabsoomay inay labo qof inaa isku soo qabtaan diidayaa waa inaa iska fiiriya aad aragtaan, soo ma qofkaas yaa noqon doontaa marka. bismillaah intaan xitaa anigu istusin mujadino I cannot tell ma furo horta. qofkii ilaahay subxaana watacaala nasiibkiisa ka dhigo ayuu noqonayaa. wallahi waxba ma arko kaamiradaananba arkeynba. weli nambarka ma kala furan xitaa mujadin. haddaan kala furay isla aragno qofkan weli wallaahi ma ogi. sidaad arkaysaan sidaadnaan u arkayn ayaan u arki la'ahay weli. kaamirada ii sheegi doonta oo aan ballaar ka dhigo kaamirada ii sheegi doonta ma arko wallaahi. sidaadnaan u arkinin ayaan u arkin 811 811. okay, qofka 811 ayaa $50 ku guuleystay. aan aragna marka 811 yaa noogu qoran intaan ka fiirnaa. 811 811 811 waxaa weeyaan axmed cabdiraxmaan geele oo jooga xamar. ilaa arka waa kanaa oo nambarkee horta waxaa weeyaan nambarka 21 qofka nambarka 21 axmed cabdiraxmaan geele 811 jooga xamar, soo ma aragtaan waka. marka ilaahay subxaana watacaala isaga iyo calafkiisa ka dhigay asxaabi asxaabtiida qaaliga $50 ilaahay wuxuu calaf uga dhigay axmed cabdiraxmaan geele oo qabsaday nambarka 811 oo jooga magaalada muqdisho. insha allah haddii laad maxaan isku dayi doonaa inaan barnaamijyada noocaana sii wadno oo asxaabta haddaan youtube-ka lacag ka sameyno facebook-ka lacag ka sameyno insha allah haddii laadmo labadaba waxaan isku dayi doonaa inaan hormarino insha allah haddii laadmo. si aad arkaysaan hadda studio si fiican uma qalabeysna ma habeysna insha allah haddii laadmo si fiican ayaan u kala kici doonaa haddii laadmo. videos badan ayaan soo samayn doonaa, vlogs ayaan soo samayn doonaa insha allah haddii laadmo. halmaamina inaad share garaysaan, inaad asxaabtiina la sii wadaagtaan, inaad asxaabtiina u sii sheegtaan channelkeena. mar walba oo aan lacag ka sameeyo insha allah haddii laadmo channelka oo lacag ka timaado, hadda $100 bis ka timid soo maaha, mar walba oo lacag ka timaado adinkii sameeyey haddana waa inaan qayb ka mid idinku soo celiya. mar walba oo aan la soo wadaagaa mar intaasaan ka sameeyey intaas ayaad intiiniya insha allah haddii laadmo baktiyaa nasiibka saas uga soo qayb gala nambaradaas qabsada insha allah haddii laadmo. sidaas ayaan ku socod doonaa insha allah haddii laadmo weliba si xaq ah. aniga hadda nambarka dadka nambaraha soo qabsada waxaa kamid a wallaahi aan been kugu sheegayn dad aniga aan isnaqaano, dad aan waalid u ahay, dad aan walaalo nahay ayaa soo wada qabsada nambarada. haddana qofkaanayto hadda guuleystay axmed cabdiraxmaan geele qof aan aqaano ma ah,
ولا خوف انا قانا ما حتى ما كمد اها تد عرفتين شانل كا دادك او معناه محال لاي فيديوز كا كومنتس كا سمي لكن برساس كما داما ان سمي سني وان ده هنا قف كساس وحكوه لايا وانا وطدي رعنا وحان اوغا اصحاب بدن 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 او شانل كا معناه محال لاي يقع او جري او يشير جري جري او معناه محال مرو بي قوبا بجري اني سن كو قولي سن لكن هدنا ايوغو لعاق اما سمينيني ولا التنمو اي سمينا امريكا قف كان كو قولي ستي ان معلومة عن إن علشان قف كاسي تو يهي علشان قف كي شانل كو في عنامها ضد كي جوابي لليردي ولا لدي رنتي عن آد أبالو جهاي جرو أو شانل كا ضد كي وو كوباد وو ري شانل كي سو سبسكرايب جري طبعا كي قف وو ري شانل كي سو سبسكرايب جري سي وان حسوس تا حتى أنا بروسيس إيه أنا سمي سنة سوما بروسيس كو أنا كبح وح بختي أنا سيبا يعني كده جني مركي أنت عندي لا أدو أنت سياد علشان ذا يقول سهر مري مركا process كي انا راعنا وا مركي يقرا لا هذا ولا ليجي وانا هنا دعوسين ان الشانل كا ان وحا او يهي بعد كدغتان ان ان شاء الله ودي لا يدمو مركي ان كورنو او انت ان كسي بدنو وان سي وينان ان شاء الله دي لا مسي غوني يا انا المرنتين ان شاء الله ودي لا يدمو وما موسي دونا ان خير بدن يا اصحابي دين دافي والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.